مناسبتنا لغو قبطي حرونة وسارة هرمانة بيرها سوماري لانه كان سو قيب غلان شغال وينها وسارة داسي يما دحدو دو يو سلاكيل كستو دي هايدا انتا دو قابل سن قرامة مدو بي افو ايا لغو ريتي افر عقف عقف او كالدوان قواسي او لغو طلق لي باريمنت ايو وليبا قدال كبيرها وحانو غور رايل مناسبت داسي كحال لي دكتور محمد جامعه او كسوداي هيئه فوق كاسي او شرحات كبخيي ديقدني اي كو ريجين وزارته هورمرنته بيرها iyo muhiimada ay leedahay khaasatan sida ay uga qayb qaadanayaan kor u qaadka wax soo saarka dalka sirwir ismaan oo ah madaxa hay'adda fow u qabilsan Soomaaliland iyo Soomaaliya oo isaguna halkaas ka hadlay ayaa faahfaahin dheer ka bixiyay mashruucyada kala duwan ee ay wasaaradda beeraha ka caawiyaan waxaanu sheegay in waan ahayn mashruucani kii ugu horeeyay ama si ugu dambeeyay ee ay dawladda Soomaaliland kaga taageerayaan dhinaca wax soo saarka beeraha waxa uu sheegay in ay mashruuc badan ka dalbatay wasaaraddu hase ahaatee intii karaankooda ah ama se qoondada ay ugu talagaleen wasaaradaasi ay qayb ka tahay deeqdan ay maanta wareejiyeen isagoo intaas raaciyay in gaadiid kale oo loogu talagalay dhanka beeruhu ay soo gaari doonaan waan kuna wareejin doonaa wasaaradda waxyaabahan ka wada shaqeynaya wasaaraddu aad bay badan yihiin maanta gaar ahaan waxaan aan wareejinaynaa waxa weeyaan mashruuc kamida afar cagaf oo kamida iyo qalab badan oo la socda in kalena ay dekedda ku soo jirto runtii laakiin maanta intan la sii wareejinayo sidan sheegnay waxa weeyaan waa in yar oo kamida waxyaabaha tirada badan ee wasaaradda beeruhu codsatay marka waxaan maanta wareejinaynaa intaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta beeraha oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey isla markaana u mahad celiyay hay'adda FAW iyo dhammaan hay'adaha la shaqeeya wasaaraddaasi waxa uu sheegay in ay wasaaraddahan dadaal ugu jiraan sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka dhinaca beeraha. Imika spied irrigationka waxaa loogu talagalay sidii dhulkii potentialka ama ku habboonaa beeraha loogu duwi lahaa doox. Marka mashruucaasi wuxuu ka socdaa beer oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaa la rehabilitate gareeyay saddex muxuu ahaa kanaal oo la kala yiraahdo maaxato janaale iyo odayaxun oo runtii gebagabo ku dhow imika taasoo ay dee ka faa'iidaysan doonaan dadweynaha reer beereed. Waxaa xusid mudan laftirkeeda mashruucii wasaaradda horumarinta beeraha inuu ka faa'iidaystay mashruuca spied irrigationka aanu ku leenahay maanta dhul deertiina aanu beernay imikana aanu diyaarunahay insha allah inaanu hawsha qabanno. Mashruucan spied irrigationka maanta aanu halkan isugu nimi waxa uu kaloo ka socdaa gebiley oo la dhoobo qaaday shan dhaam waxaana imika gacanta lagu hayaa shan ceel. Waxaasoo dhan waxa weeye waxaa loo sameynayaa qaybtani sidii loo heli lahaa biyo ku filan si wax soo saarka horo loogu mariyo. Marka wasaaradda horumarinta beeraha waxay ay u mahad celinaysaa FAW. Gabagabadii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Axmed Muumin Seedo oo isaguna munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa sharaxaad kala duwan ka bixiyey qorshaha wasaaradda beeraha ee horumarinta dhanka wax soo saarka beeraha iyo isku filnaanshaha cunto ee ay dowladdu doonayso in ay gaadho. Wasiir Axmed Muumin Seedax ayaa sheegay in ay gabi ahaanba joojiyeen siirkii laga keeni jiray dibadda isla markaana ay doonayaan in ay sameeyaan siir maxalli ah oo markaasi ay isticmaasho beeraleydu. Wasiirka ayaa intaasi ku daray in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto xilli roobaadka si markaasi wax soo saarka beeraha kor loogu qaado. Wasiirku waxa uu sheegay in meelo ka mid a Soomaaliland uu ka curtay roobka gugu loona baahan yahay in laga faa'iidaysto biyaha roobka. Waxaana hadaladiisi ka mid ahaa waxaynu iskugu nimidnay inaynu xafladan aynu soo agaasinay inaynu hay'adda FAW oo runtii aanu wada shaqeyn aada u wanaagsan leenahay inaynu kala wareegno afar cagaf oo remotkooguna u dhan yahay oo hadalkiisa inay dibadda inoo taagan yihiin afarta cagaf oo runtii aan ugu talagalnay in naga caawin doonaan wax soo saarka dalka waanu rabno inaanu halkii hore ugaya sii tallaabsanno oo runtii qalabkooguna waa u dhan yahay afarta cagaf. Waxaa ku xidhan remotkii, waxaa ku xidhan oo iyaguna u iman doona dhowaan iman doona qalabkii lagu shineynay beeraha oo marta waagi dhoweyta waxaad ogeydeen inaanu gacanta ku shineynaynay oo sidii aabayaashii aan ka soo gaarnay aanu runtii u shineynay. Laakiin wixii iminka ka dambeeya waxaanu soo socda oo laba wiig dibad iman doona sida uu maxamed noo sheegay, madaxda hay'adda FAW noo sheegtay
dabeena shinida lagu rido aynu kaas ayaynu sanadka hadii la yiraado inu gunaad goob joog noqon ka noqon doonta insha Allah wax kala ruuti iyo kuna meesha noo yaala oo ay imka hadii aan faw nagu wareejinsa waa 4 xaqaf iyo 4 remote iyo 4 dul qode iyo 4 shini shini ku ridid iyo 20 shini bacrimin oo ay kuna lagu xiri doono dibida kuwa 20 ka wax lagu xiraya dibidi iyo muxuu aha iyo lagu tala galay oo iyaguna waa casri cusub oo dadka beerleyda insha Allah ku caawin doona waxa soo dhan waxa noo keentay noo soo caawisay dafow aan runtii aad iyo aad runtii ugu mahadcelinayno Soomaaliland inta badan siirku dibadda uu nooga imin jiray inta aan wasaaradda anigu la wareegin laakiin imi waxaan joojinay siirki dibadda waxaan ugu tala galnay qaybta waaxda Soomaa siirka oo ay runtii ay ahayd dafow aad nooga caawiso inaynu iyagu siirka aan soo saarno waddanka dibadda aanu dadkayaga beerleyda aanu ku qaybino si aan uga maarno siirka dibadda ka imanaya oo aanu aragnay inuu leeyahay xanuuna fara badan oo cudurro ah oo dhalaginta ku abuuray runtii carradii ay wasaaradda beeruhu kula wareegtay agabka lagu qado beeruhu waxa ay qayb ka tahay dadaalada ay xukuumadda Soomaaliland ugu jirto horumarinta dhanka wax soo saarka beeraha iyadoo aanay ahayn markii ugu horeysay ee ay qalab noocan ah wasaaraddu la wareegto isla markaana siyaasadda xukuumadda ee madaxweyne Biixi ay ahayd in ay sanadba sanad ka dambeysa si kordhiso wax soo saarka dalka si looga marmo markaasi ama ay Soomaaliland u gaadho isku filasho dhinaca cuntada ah Salmaan Cabdi Cali Karsan TV Hargeysa.